gudoomiye ku xigeenka degmada Kamukuji Moses Lalana oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay in degmada Kamukuji laga bilaabi doono howlgallo lagu bartilmaameedsanayo dadka waratada ah ee wadooyinka hareeraheeda ku ganacsada iyo wadayaasha basaska ka dhex shaqeeya xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Sidoo kale gudoomiye ku xigeenka ayaa ugu baaqay ganacsatada in lagala shaqeeyo laamaha ammaanka inta howlgalkani uu socdo. Waxa uuna si gaar ah ula hadlay ganacsatada suuqyada ku yaalla xaafadda Isli wax ku iibisa. Isli Kamukuji in general is a business environment. We want things to be done in a very smooth manner. Isli ama guud ahaan Kamukuji waa deegaan ganacsi. Waxaan rabnaa in ganacsigu si caadi ah u socdo, ammaankuna uu ahaado mid wanaagsan oo ganacsiga ku habboon. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa gudiga ganacsatada marka aan qaadayno nadiifinta waratada, waxaa jira caqabado kale sida gawaarida la dhigaya baakinada khaldan iyo waxyaabo kale oo carqaladeynaya howlgalka. Waxaan u xaqiijinayaa in gawaaridaas ayagana aan qaadi doono. Waxaan leenahay goobo loogu talagalay in la dhiga gawaarida, marka in meel khaldan gawaarida la dhigto ma ogolaan doono. Waxaa jira dad ka imaanaya magaalada hoose, kuwaas oo doonaya inay ganacsi ka sameeyaan xaafadda Isli ama Kamukuji ama Kikombai. Taasna waxay mararka qaarkood keentaa in cariiri badan ay dhacdo oo tuugadu ay soo badato. Dhanka kale, Master Moses ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka ee degmada Kamukuji isagoona sheegay in Isli ay ka dhaceen weeraro badan oo argagixiso, loona baahan yahay in laamaha ammaanka iyo ganacsatada ay si dhow iskula shaqeeyaan si loo sugo ammaanka. Wuxuuna shaaca ka qaaday in la bilaabi doono howlgallo ammaanka lagu sugayo oo lagu sameynayo hoteelada ku yaalla xaafadda Isli, isagoona ugu baaqay milkiilayaasha iska leh hoteelada iyo dhismayaasha ku yaalla xaafaddan Isli inay iska hubiyaan dadka ay ka kireynayaan guryahooda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ammaanka xaqiijino. Waxaan idhi Isli waa meel ganacsiga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ammaanka xaqiijino. Waxaan idhi Isli waa meel ganacsi. Waxaan rabnaa inaan si aad u shaqeyno oo ganacsatada iskula shaqeyno, shaqo adag aan qabanno, hoteelada, mukhaayadaha inay noqdaan meelo ammaana. Waa inaad ogaataa ama aad ka warqabtaa macaamiishaada. Waxaan samayn doonaa baaritaan ku saabsan hoteel iyo loj kasta si aan u ogaano macaamiishiisa sida uga warqabo qofka iskale hoteelkaasi. Waxaan u baahannahay inaan ogaano yaa seexday habeenkii la soo dhaafay, yaa marti ku ahaa. Taasi ma ahan wax dhiba in lagugu samaynayo, sharciga ayaa na faraya. Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, magaalada Nairobi.